war haade rudi baa cidow guu in ma taqaana ariga wallahi raaba gardaran ninkayga maanta hawo gore cadaalad ka soo eegay isiri baasha ku qaybi wari horta anigu een iniyo 4 saan ka qaatay dadku waa wada arkaan wari ninkaan tolkan ahay anigu kuma heliilayo kaftankiisana wallahi baanan xiiso u qabin laakiin anigu aqliyan iyo maskaxiyan baan ku doodayaa ninkaasi 8 iyo 10 jir buu isrugaya mid walba qaab munaafaqad ahaana buu rugayaa baasha toobi kasta wuxuu doonayaa inuu ku rago sida uu isagu jecel yahay ana waxaan ka hadlayaa sida ay ku saxantay xaqiiqda ay ku tahay way halka caawu waxa arkayseen 3 iyo 20 inta uu ka soo qaatay buu 2 iyo 4 dhiga 3 iyo 20 buu ka soo qaatay 2 wuxuu dhigayaan ee wuxuu ka soo qaatay 3 iyo 20 buu ka soo qaatay markaas 2 soo dhiga 9 mir buu soo qaatay laakiin aniga macna badan ima sameeyay waxaasi waxa macna badan aniga ii sameeyay soo qulayta wax weeye inay dadku fahmaan horta waxa socota war habar jeelnimada iyo reernimada iyo qabiilnimadu kuma xidna siyaasada aynu ka hadlayno siyaasad baynu ka hadlaynay kamaynaan hadlaynin wax la yiraahdo qabiil qabiilkan adigaa jecel oo doonaya inaad qabiilnimo bahasha u rugto aan af qabiilku kula hadlo geed walba marka aan kaa soo saaray kagu imka waxaad caawa maraysa oo aad leedahay nin habar jecel ay la hadlimaa nin garxajisa ay la hadlaya war garxajis waa reer reer sheekh isxaaq ka mid a anigu nin habar jeclaa baan ahay axmed faarax oo reer beniina garxajisii annaga waxay suuqaya soo dhex maraa inaad ilow ma jirto haddaan kugu idhi caawa war system siyaasiya baynu ka wada hadlayno xukuumad baan dhaliilayaa iyo waxa ay wadaan oo waxaan anigu aaminsanahay maanta sistamada dagaalka ah ee socda iyo kii hore laascaanood ka dhacay iyo ciidankii qarankee jabay iyo dowladdan baaba'day iyo reerkan la baabiinayo qabiilka loo baabiinayo iyo dalkan la baabiinayaba waxa ka dambaysa xukuumaddan dub inay u soo noqoto inagoo qoligeenna sidano deegaanadeenna iyo dhulkeennana difaacanayna kuna dagaalamayna aynu dagaalkana gallo war xukuumaddan liidatana aynu isdhaafin ee bilacaqliga ee bilaa maskaxda miyaan diintan caay miyaan ceeboobay habar jecelnimada aniga aad ii sheegaysa aad leedahay garxajis baa kula hadlaya war garxajis haddii uu siyaasad leeyahay iyo haddii uu fakar leeyahayba reer buu ku yahay deegaanna waa leeyahay shalay toole boqodharkeen dagaalkii ka dhacay waxaanu haynaa oo aan ognahay rasiidhadii baxay ee xukuumadda soomaalilan ka baxay ee lagu bixinayay dhaqaalihii lagu gubayo meesha laha dhoq barkeen lagu bixinayay dhulbahantaana bixiyay dhulbahantaana gubay laba dhulbahante dhexdooday waxani ka baxayeen reernimaana lagu gubaya waxaana la doonayaa in reerka la yidhaahdo habar jeclo dabka la geliyo oo beerta loo diro waxaynu ognahay ciidamadii iyo qarankii jabay iyo dowladdii iyo ciidankii qaranka ee soomaaliland la odhan jiray inta habar jeclo in la beegsanayay oo aan reer kale la beegsanayay la doonaya reerkan habar jeclo ee xukuuma ee ciidankii ku batay ee wada saraakiisha wada noqday in lagu baabiiyo meesha si awooddooda iyo quwadooda loo baabiiyo waxaynu ognahay dhaqaalihii iyo ilihii dhaqaalaha reerku u lahaa in lagu baabiiyo siyaasad lagu baabiiyo oo uu ka kow yahay ninka la yidhaha asli miidi oo asli meedi ninka la yidhaahda oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo indhadheero oo uu ka mid yahay ninkii bahashii diyaaradaha uu ka mid yahay oo suldaan siciid kale nagu le maanta gala dagaalkayna yidhi deegaanadiisi hudheelkiisi iyo sistamkii uu lahaa baynu ognahay waxaynu ognahay maanta deegaankaagi eriboodkii magaalada burco bahashiirada qaadkee kasoo degaysa 210,000 ee dollar bil walba inaga soo gelaysay in la xidhay oo la baabiiyo qaab siyaasiya loo baabiiyey waxaynu ognahay maanta in deegaanadeenna dawo iyo rasaas mooyaane aanay wax kaleba kasoo degin haddaan caqli siyaasiya taa kugula hadlay war ma abtiyaashay reer daahir baan caaye war ma salamadoo baan caaye war ma reer qabiilahoo jifidayda ah oo reerkayga baan maaga marka uu qofku danta leeyahay gaarka ah ee isagu cid dabada ka wado ayuu ku martaa sida geed guwaxa lugta uu ku martaa cid kale adaan garxajisna u tegin adaan awal maagin adaan habar jeclo dhexdeeda ku maranin war xukuumad baan ka hadlay iyo waxa ay maanta iyo halka ay joogto caawa maanta nin habar jeclaa baata 4 iyo 9 ayaad hub iyo ciidan wixii aad haysaba aad qaramaysay oog isagoo ku didan baa dhuqbarkeedkaadii sheegaysa la gube markaasay yidhaahdeen amar baanu sugaynaa oo waxaanu ka sugaynaa nin hargeysa jooga war shalay baa geel halkaa lagu qaadayo markaas lahaa mar markaasay diidayeen ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo qaasaali uu lahaa anigu amar ka sugmayado halkan geelayga lagu qaadanayo oo dagaalka u gelay
waxaan inaadir aniga aad ii akhrinayso ee aad ii sheegayso ee aad ii macnaynayso waxaad doonaysaa aniga inaad iiga dhigto adigoo qaab siyaasiya u hadlayana dan guud oo habar jeclo ah oo aad adigu caqliyan iyo maskixiyan iyo fikriyanba u baabiisay oo aad masaarif ku qaadatay baad doonaysaa inaan anaafka xidho aamuso aamusi maayo habar jecle runtaan u sheegay waxaan leeyahay wariyow dagaalkana gala qorigana qaata deegaankiinana difaacda wixii idiga maqana soo ceshada war ninkan iyo xukuumaddiisan liidata ah ee dhiig caabiyada ah ee dhiigga islaamka iyo dadka wada degan ee wada noolay aa u muuqdo aynu meesha ka rogno oo aynu ka saarno isdhaafino waynu awoodnaa labadaba haddii la leeyahay caawa habar jecle ma awoodo oo ma samayn karto 30,000 oo inan baa waxay joogaan meesha la yidhaahdo farinta qorlugud aada waa idii salaamayaal maaray halkaas aan anigu soo dhigay hooyada waa la wasaaya war waa idii salaamaya ragaa kale usiiga habar jeclo cod waxay baantahay doorasho maya halkaa ka dhacday aniga inuu qurdiya ku guuleystay udayna arday arrimo balba soodhigdoorasho waa buul doorasho waa buul de eg warmaya waxaad soo dhigtaa lagama hadlayo doodi labaa nina dhexdhig arrintaa geliba bushada maxaa naga galaana weelada wasuuriya been buulka soo dhigi dhaar aniga intu qurdo meer noo soo dhiga habar jalayadana kala saaraysee may maqlaysa warkaa cunaankaaye silbaantiiska bloga uu yidhi wasaaxbu duubaya khaniiskaa cunaanka blog waxaa ka garbaqaatay sii daanaader buulka tuur garaco buulkaas.